daawadayaal waxaan waysi ka la yeelan doonaa dhaktar axmed xaash farax oo ka mid ah dhakhaatiirta somaliland ugu horeyn ku soo dhowo telefishinka cbn assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaa sheegtay axmed xaash farax baa la yiraha dhakhtarkii ugu horreeyey oo jaamacadda soomaalida ka baxaan ahay waxay igu kalifay inaan ka hadla xaalka waddankeena soomaaliland ay taagantahay oo dhibaatada soo fanaahda madaxweynuhu soomaaliland muuse biixi wax ka qaban ilaahay isagaa ka mas-uula ilaahay aakhiro isagu weydiiya marka isaga waxa ka wareysa oo ka baryaya inuu maanta tii ilaahay aakhiradiisa uu ka fikiro oo waxa kale dadkan talooyinka siiya dadka qaarkood waa kuwii siyaad bare burburiyey aniga 1973-kii dadkii December waa la xiray dil baa lay haystay lano intaan dadku dareemin inay dhibaato waddanka ku soo socda dadkii dareemay baan ahaa waxaana qolooyinka maxkamadda badbaadada gruubkii labaad oo la geeyey aynaashee baa naga horreeyey gruubkii 12 baan ahay arday jaamacadeed qaarkood way nagu dhinteen dhibaatadii uga timi qaarna way bukaan oo qaarkood hargeysa joogaan marka dhibaatada waagaa joogtay dadkii ka tali jiray iyo wixii ka dambeeyay dadkii ka tali jiray qaarkood ayaa leh dadkii siyaad bare isku halleeyey oo talooyinka xunxun siiyey oo biyii soomaaliya ka dambeeyey ayaa leh maanta qaarkood leeyihiin siyaad bare fircoon buu ahaa annaguna nebi muuseaan ahaa waxaa la yaab leh shanaytana waxay ku lahayn iva 84-tii markuu siyaad barre bay inuu magaalada hargeysa baabiyo agtiisay fadhiyeen waxaa ka hadlayaa doctor gobos waa saaxiibkay wuxuu lahaa waa dadkii lahaa dadkan abti adigaa saasan waa ku jecelnahay hoggaankahay ilaa burburkii somaliland iyo soomaaliyaba ay baabiiyeen maanta sidii buu leeyahay muuse biixi ku leeyahy waa ku jeclahay waxaa isweydiiya tolo goormu odhan doonaa muuse biixi fircoon buu ahaa lan siyaad bare abtigiisa wax walba u qabtay fircoon buu ku sheegay tolo goorma lana dembiyaasha iyagu galeen talayaashan la tali jiray siyaad bare waa kuwa soomaaliya burburiyey waa kuwa maanta meesha soomaaliya taagantahay laakiin mid walba soomaaliland baa qaar badan ka buuxaan labada dhinac oo labada hadeed qayboodba kuwa maxaafada kuwa kool bay ku jiraan waa kuwii way ku jiri karaana waa weye kuwii soomaali dembigii waxay saarayaan siyaad bare waxayaana waa fircoon waa siduu gaboosi yiri qaarkoodna waxay isku sheegeen inay nebi baabiye ahaayeen astaghfirullah alcadiim oo nebi qof sheega kara dunida ma jirto saaxiibkay waxaa kula taliya doctor gaboose inuu horta kow calankan uu wato waa calankii gulwadayaasha dad badan baa dhibaato gulwadayaasha u keenay anigu ku jiro dad baa la xilay dad baa la dilay marka calankan aa wadatid adeer iska bedel kow heesii 2012-ka hargeysa ka qaadi jirtay xisbigaad ummadda qaadi jiray oo kuwii markii jeelalka aan ku jirnay naloo qaadi jiray adeer kuwaasna iska ilow waddankana taa aakhira nin weyn baa tahay maalinka arday baa ii ahayd laakiin dee ahaan waa umaleeyaa inay sida kale tahay ayagoosida kale inay tahay baa loo maleeyaa dee labadeen baa akhira galana marka wuxuu ilaahay kula xisaabtamayo oo ilaahay baqdinta ilaahay ku timo ummaddana u nax waxaa kale anigo waddankan kuma dhalan caruurtayda kuma dhalan laakiin meel aan dunida ka jeclahay ma jiro caruurtaydu meel ay ka jecelin dunida ma jiro caruurtay rabaa inay soo degaan oo waddanka joogaan oo nolol ka samaystaan ma rabna waddankayga burbura muuse biixi madaxweyne waas aragnay mar arrin baas ku aragnay nin wanaagsan baa tahay nin wax qaataa tahay nin garashale baa tahay nin ilaahi iska baqtaa tahay dee aakhirana way anigii adigba inu sugaysa tii aakhiradaada ka fikir dadkan kula taliyayaana siyaad bare ba iyagaa badba geliye yaa adiga bad ku gelin intaas baa warkayga kusoo kaabaya aad mahadsan tahay waxaad sheegtayn dhakhtar maxamed cabdigaboose macalinkii si aad ahayd sidoo kale waxaad sheegtay calankan iminka ururkiisa uu isticmaalay barwaaqo
inuu yahay calankii waqtigii siyaad barre looran jiray guulwade bal midya laba ma ka taaban kartaa waxyaabihii gaboose waqtigaa siyaad barre ugu guulwaday jiray hadaa ugu ilaa 88-kii hargeysa markii 88-markii hargeysa la baabiyey dee garabkii siyaad baruu joogay wuxuu u raacay jabuuti hargeysuu la joogay waa ku yimi lahaa guulwade wadada siyaad wadada noowad wadada cadaa cagta saarta eh waa ku yimi lahaa oo dadkan la burburiyo la tirtiraya iyaga khaldan dadkan mudaaharaadka dadka qayliya iyaga khaldan arigna aabe ama abti adigaa saasan midda kale maalintii uu isyiri doonidii siyaad bare si way dhacday ayuusu doonida snm ku soo biiray kaasna tuur baa adeerkiisa oo ku garab qatay gobose dee tuurna wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay kama warami karo markaabka waxaad leedahay talada qaldan ee madaxweynuhu qaadanayo doctor gabosa kamida dadyooga siinaya talooyinka ani way la eg tahay laakiin labada dheecba dada tala xuman sii kara way jiraan laakiin kan waa caddaan dana u aqaan maxaa keenay wakti xaadirkan doctor iyadoo xanuuno badana dalka ay ka jiraan sida xanuun xumadeed oo dadka imkay ka cabanayaan oo soo ritay in maanta xaalada dalka iyo siyaasadda aad ka hadasho maxaa maanta keenay dee waxa weeye mustaqbalkiini weeye wixii aniga 87-kii dadku arag dhibaata inuu siyaad bare dowladiisa soo wado aan arkay waa maanta arkaya marka waxbarasho dhan masi jira caafimaad ma jira wadnana ma jira hadda talisqaban labada dhinacba haddaa isqaban waa dhibaata ay maasa haddii maanta inagoo bulshada ka hadlayna xaalada dalkana arkayna siyaasiyiinta marka laga yimaado madax dhaqameedka iyo dhallinyarada inta badan baraha bulshada iyo tv-yada ka hadlaan bahdii caafimaadka adigaa ka jooga maa la oran karin iyaga laftarkoodu qeyb bay ka yihiin maadaama uu arrimihii siyaasadda ay soo galeen ka hadlayaan in dalku uu degi waayo mar haddii cid kasta oo aan ama siyaasi ahayn ama magaranaysaa munaasib ku hayn ay ka wada hadlaan miyaa la oran karin iyaga idinka laftarkiinu ama dhakhaatiirta ahaada ama bulshadii ahaata kale iyaga laftoodu qeyb bay ka qaadanayaan ka hadlan kale haddaa siyaasad raba ama siyaasad danaya 1900 gobosun ogey 84-tii baa laban qaaday dowladda siyaad bare aan wasiir noqto anigoo rama joogo waa ka diiday marka siyaasi miihi laakiin dabta soo socota aan waare 78-tii anigoo dhallinyar arkayay ma rabo in caruurteyda ku timaado caruurta awowga ku timaado marka halkaas ay gubasa laakiin arrin siyaasad iyo mustaqbal aan siyaasad ka rabo iyo waxaa ka rabo siyaasad ma jirto laakiin meesha loo sii wado waxaa ma ka baqayna meeshii siyaad bare soomaaliya loo wada inaan loo wado waa tii ma rabo inay dhacdo.